intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkoonaa markana isagii iyo fisan xubnuhu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada kismaayo ee xarunta maamulka jubba halkaasi oo ay ku qulqulayaan madaxda maamul goboleedyada iyo wafuud ka socota urur goboleedka igaad kuwaasi oo ka qaybgeli doona shirka wadatashi ee la filayo inuu ka furmo magaaladaasi wariyeena cabdicasiis gariiqaan ayaa warbixintu warkan ka soo diray magaalada kismaayo magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose waxaa ku soo qulqulayay wafuud kala duwan kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha koonfur galbeed galmudug iyo puntland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya sidoo kale wafuudda soo gaartay magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda etoobiya safiirka u fadhiya soomaaliya dalka etoobiya wakiilka midowda yurub ee soomaaliya wakiilka urur goboleedka igad ee soomaaliya dhammaan waxaa si wada jir ah ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada kismaayo mas-uuliyiin ugu sarreeyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madoobe wasiiro xildhibaano iyo qaar ka tirsan ururada bulshada ee magaalada kismaayo ku dhaqan salaan ismarxabeen kadib dhammaan wafuuddan waxaa magaalada kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland alxamdulilah waxaa waan rajeynayaa insha allahu madashaan soomaalida soo wada fiirinayso inay noqon doonto mid mira dhasho soomaalida ee natiijo u keento haddii ilaahay dhaado waxaa iyaguna si wada jira saxaafadda ula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin dhammaan madaxweyneyaashii ka socday maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo dhammaantood tilmaamay inay halkan u yimaadeen si ay uga qayb qaataan maalinta berri ah shirka ka furmi doona magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ujeedada safarkana waxay ahayd inaan ka qayb galno shirarka kala duwan ee meesha kudhacaya shirka wadatashiga soomaaliyeed oo halkan dowladku qabanayo rajeynayn inay guulo waxyaaba mira dhala oo soomaaliya mustaqbalkeedii ayayaa inay kasoo baxaan iyo shir kale oo looga canto qaadayo heshiiskii arrintaa waxay gugurxaal u tahay shirkii lagu ballamay ee ahaa in koonka jubbal uu halkan ka furmo ee consultative forumka ahaa madashii wadatashiga intii harsanayd in halka hadii la yihahdo rumaystada lagu heshiiyo haddaba madaxweynaha soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay biyo gelinka hore soo gaaraan magaalada kismaayo si halkaas uu uga furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee soomaaliya cabdicasiis xaaji maxamuud garyaqaan kalsan tv kismaayo